Haweenka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa hambalyeed diiran u direen ra'iisul wasaaraha cusub oo ay maanta ansixiyeen gudoonka baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa soo qaban qaabisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah ururka haweenka maamul goboleedka Puntland iyo madaxda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay horkacaysay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gaballe, iyagoona ka codsaday ra'iisul wasaaraha cusub inuu qoondada haweenku kordhiyo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka maamulka Puntland, iyagoona si diiran u soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Isugu ka yeeray soo dhaweynta ansixinta Prime Ministerka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye saakay halkan hambalyada iyo soo dhaweynta Prime Ministerka la isugu yimid oo ay ugu horeyso hormuud u tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Marwa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan leenahay gudoomiye aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay meesha keliya dowladnimadan Soomaaliyeed ay ka taagan tahay waxa waaye haweenka. Haweenka waxa waaye laf dhabarta bulshada. Bulsho aan haweenkoodu u tirsaneyn ama aysan dowladnimada ama siyaasadda aynan garab siinaynin ma noqonaysa dowlad dhammaystiran. Dumarku waa hooyo. Inteena badan waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha inaynan hore aynu u aqoonin, laakiin aynu ku tuhmayna waxqabad. Waana sababta uu madaxweynaheennu noogu dooray inuu Prime Minister nooga dhigo. Marka waxaan codsan lahaa, waxaan jeclaan lahaa, weliba aan ku darayaa anigu hambalyada marka laga yimaado ra'iisul wasaare, waa inaanu iska dhex aragnaa xukuumaddaa soo dhisi doontid. Waa inaan wasiirro ku yeelanaa. Annaga ma rabno in la dhaho qabiil wax ku qaybsan mayn haddaan dumarnahay. Qarannimo kootadii la dhahay 30% baa ku leedihiin. Xildhibaanada waa inaa 40% ku yeelanaa xukuumadda la soo dhisaayo. Waa galab aan farxaddeeda lasoo koobi karin. Waa galab ra'iisul wasaare saddex beri dooran in la ansixiyo laga helay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waa galab ka duwan galbihii hore iyo hididiiladii Soomaaliya. Meeshaan waxaan uga jeednaa maanta in Soomaaliya hididiilo u timi, inay Soomaaliya ay dowlad noqotay, inay Soomaaliya baarlamaankeedu fahmay waxay ahaayeen. Maadaama maanta afar beri gudahood ay ansixiyeen ra'iisul wasaarihii dalka, waxaan leenahay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed aad baad u mahadsan tihiin gudoomiyaha baarlamaanka. Kulligii waan idiin hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee loo soo doortay dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyadoona u hambalyeysay ra'iisul wasaaraha cusub. Hadalkeedii wuxuu u dhignaa sida tan: waa maalin la ansixiyay ra'iisul wasaarihii xukuumadda madaxweyne Farmaajo labaad Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah ayaa noo dooray. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noo dooray. Xildhibaanadii qaranka ayaa noo dooray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyeen haweenka Soomaaliyeedna way doorteen, wayna ku raaceen. Intaa kadib waxaan maanta xafladan u qabannay, kulankan u qabannay, ay ka soo qayb galeen madaxda ururka haweenka qaranka iyo madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Puntland, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug, madaxda ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantood annaga oo kala war qaadanay, waxaan si midaysan halkan uga soo jeedinaynaa hambalyo diiran oo kal iyo laab ah ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta lagu ansixiyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Firdaws Hawaii, Star TV, Muqdisho.